dagaal islam filan ku dhacay oo muddo kooban socday ayaa ka dhacay ee aqalka madaxtooyada loogu arrimiyey magaalada Baladweyne ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ay wada degayeen madaxweynaha, madaxweyne ku xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta badan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Ee dagaalkan ayaa ka dhacay afka hore ee laga soo gala ama checkpoint-ka ugu dambeeya madaxtooyada loogu soo gudbo, waxaana la sheegay in dagaalka islam filan uu ku dhacay iyadoona si dhab ah aan weli loo ogaanin cidda sida rasmiga dagaalka ugu dhacay, hase ahaatee ilaalada aqalka madaxtooyada kontrolka ugu dambeeya ee ka haya ilaalada iyo weliba sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay in qaar ka mid ah mushruuciinta ay ilaalo u ahaayeen ayaa dagaalkan u dhexmaray sida wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo wararkii ay ku dirayaan in ugu yaraan hal askari oo ka mid ah ilaalada madaxtooyada oo meeshaas ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Dad shacab ah oo qaarkood si maalinlaha usoo gelaya madaxtooyada oo qaar ay yihiin ololayaal kuna yihiin mushruuciin ayaa lasoo sheegaya in waxyeelaha dagaalka kasoo gaadhay. Inta la xaqiijiyay ilaa 3 qof oo shacab ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ahaa dad shacab ah oo goobta iskaga agdhowaa ama goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo la geeyay dadkaasi shacabka dhaawacooda isbitaalka guud ee magaalada Baladweyne. Saraakiisha amniga waxay ku guuleysteen, sida ay sheegeen, in wax ka yar 10 daqiiqo ay ku dejiyeen xaaladda, inkastoo weli kacsanaan iyo xaalad dagaal ay taagantahay oo dhinacyada weli ay soo fadhiya. Haddana saraakiisha amniga oo qeyb ka ah taliyaha guud ee amniga booliska Hirshabeelle Xasan Dhicso Xasan ayaa ka mid ah saraakiisha doonaya in xaaladdan ay dejiyaan oo xaalada si caadi ay kusoo laabaan. Waxaana xaaladdan ay imaanaysaa xilli ay jirtay kacsanaan guud oo ka jirtay magaalada Baladweyne, taas oo sababtay markii 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ay ku kala aragti duwanaaneen oo qaarkood waa madaxweynaha uu soo jeediyay in lagu tartamo, halka madaxweyne ku xigeenkana uu sheegay in 12 kursi hore sida loo maamulay oo Hirshabeelle doorashada ka dhacday loo maamulayo. Musharaxiin fara badan oo magaalada joogay ayaa tan iyo maalintii aan soo dhaafnay Arbacada waxay magaalada soo geliyeen hub fara badan. Waxaa kaloo muuqanaysa marka aad sawirtid meesha dagaalku ka dhacay inay jirto mas-uuliyad darro baaxad weyn, sababtoo ah checkpoint-ka dagaalka ka dhacay waa madaxtooyada halkii ugu dambeysay loogu gudbay. Waxaa muuqanaysa in dadka musharaxiinta ama xildoonayaasha ay afkooda ama ilaaladooda la tegayeen checkpoint-ka ugu dambeeya ee lagu gudbiyo madaxtooyada oo aan jirin wax banaanka hub loogu rabiyay. Taas waxay sahashay in musharaxiin badan ay hub magaalada gaar ahaan aagga madaxtooyada la galaan iyadoona ciidamadoona is aqoonin, mararka qaar ay qorga isku qabtaan, taasoo ugu dambeyn shaqaaqadii goordhuweta dhacday sababtay. Marka xaalka guudmuru uu kacsan yahay, dhaawacyada isbitaalada gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada ayaa la geeyey, weli lamaha amni war rasmi kama soo saarin. Hase ahaatee taliyaha oo ay ka qayb qaadanayay xalinta arrimahaas oo aan mar la hadlay wuxuu ii sheegay in dadaal uu wado dibna uu ka faahfaahin doonaan wixii arrimahaas kasoo kordhay, sida waxay iskugu dhaceen iyo xaaladda waxay ku qabtanto. Warbixin naga siisaa marka la fiiriyo xaaladda magaalada Baladweyne. Ciidamadan hadda la sheegay inuu mid ka mid ah musharaxiinta watay iyo kuwa Hirshabeelle sababto isku qabteen, yaas u ogolaadeen ciidamo ay soo galaan madaxtooyada iyadoo aanan ahayn kuwii madaxtooyada? Sidaan kuu sheegay, madaxtooyada iyo guud ahaanba aagga ka agdhow musharaxiinta dhowrkii habeenba lasoo dhaafay waxay la tegayeen ciidamadooda, taasoo sababtayba in markii horeba xaalada ay sii kacdo, maadaama ciidamadan aysan jirin is-aqoonsi ay isku garanayaan oo ciidamada qaarkood ay isku dayayaan markii ciidamada madaxtooyada ay celiyaan musharaxiinta oo ay aqoonsigooda weydiiyaan, in marka qaar ay qori ula soo baxaan kuwa ilaalada madaxtooyada ilaalada ka haya musharaxiinta oo ay dhahaan ninkan waa musharax xoog meesha ku galo, taasoo mararka qaar sahlaysay in xaalada mar walba ay sidaan oo kale dhici karto. Xaalada taagneed oo kacsanaanteed waxay keentay in xaalka sidaan oo kale maanta uu dhaco. Ma jirin mas-uuliyiinta amarra horu ay kasoo saareen in musharaxiinta ay la geli karo hubka gudaha madaxtooyada oo banaanka, ma jirin musharax hubkiisa ku reebanayay, waxayna xaaladu isugu soo biri shubanaysaa in musharaxiinta markii hore dayaca Hirshabeelle aan war kasoo saarin hubka musharaxiinta ee gudaha madaxtooyada iyo ciidamo fara badan oo musharaxiinta la galeen iyo ciidanka madaxtooyada sidaas isku maandhaafaan oo xaalada sidaas ay ku dhacdo. Warraa waxay sheegayaan in musharaxa ciidamadan wato uu ahaa Cabdirasaaq Jinde oo hore golaha shacabka ugu tirsanaa xilligana musharaxa, arrintaas maxaa ka jira Cabdishakuur? Yaxye musharax hebel ayaa ciidamada wato kuma dhihi karo, because halka madaxtooyada laga gala waxaa joogay
in ka badan 100 ciidan oo in ka badan 10 musharax ilaalo u kala aha marka si dhab ah u xaqiijin karnaa anaga ee cidda sida rasmiga u wadaa ciidamada waxaan u sheegi karnaa in halka ay fadhiyaan ciidamo far badan oo isku jira staffka musharaxiin badan iyo sidoo kale qaar ka mid ah xitaa masuuliyiinta Hirshabeelle oo qaar kood staffkooda banaanka ay joogeen marka ma xaqiijin karnaa in cid gaar ah musharaxiintaas ama ciidankaasi dalka ciidanka maanta Cabshakuuro waxa khilaaf xoogan uu ka dhaxeeya madaxweynaha ku xigeenkiisa khilaafkaas iyo halku maraayo iyo halka waxa uu noqon karo Hirshabeelle oo beledweyne loo geeyay in dhawaan heshiis lagu gaaray reer beledweyne dhawaan la soo celiyay maxay noqon doontaa yahay sidoo ku sheegtay tan yahay khilaafkan uu jiray xare xilli dambe waxa la shaaciyay saddex kursi odayaashooda saaki markii saacadda ay 12:00 barqinimo laba kamid kuraastii saddexda ay la shaaciyay ayaa dib loo soo celiyay oo la sheegay in laakiin ay gudiga sheegeen gudiga waxa la sheegay inuu laba garab u kala jabay qaybna madaxweynaha ku xigeenka ay raaceen qaybna madaxweynaha ay raacsiin madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka aragtid kala duwanaan la xiriirta qaabka doorashada loo maamulay ayaa ka jirto inkastoo dadaal ayaga dhexdooda oo isku xalinaya xaaladan ay dhinac ugu jahayeen uu socdo haddana ma jirto cid madax bannaan oo ka qayb qaadanaysa in arrimahan si nabad ah lagu soo dabaalo oo xaaladda ay noqoto doorasho dhinacyada ay wada ogol yihiin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha